أني هتي مانت فرحات مهجتي نورال مهجتي قريقيد أو فرحات دي عن كون الله أو عندي قفك فرحات دي سيناي أو نولش دي لنبو إيقا تكتاي قفة إيقا راعضي دي محانكو قصبانا هاي وغلالكي دوحو ده هو مانت أغتالي دي سيتا أني قد مانت نين أميهي كنتاي بلود يا مو عيار وحسميهي فرحات دي دورنا هل كان يقصو فرست وحسان إيقلايو واجعيل صاحبي المالي ونكسن مركلي يو أبسن عدو وصلاتي waxaan rabaa maanta inaan booqano oo aan u tagno ninkii muqaaladiisa aabaahinay oo ahaa jaamac waxaanna wiilkaas dhalinyarada ah aan noloshiisa wax ka bedelno oo aan dhiirigelino oo wax badan aan u sameyno marka hore xaruntiisa ayaan joognaa meeshan ayuu degan yahay oo ah hooy oo qashinka iyo waxyaalaha badan lagu shubo ninkaas ayaa u tagi doona nala socda marka xigtan waxaan rabaa inaan wax badan aan ka bedelno noloshiisa aan bedelno aan dhiirigelino anaga nala mid noqdo kadibna oo ahaado ama iska yiloo wixii ay dhaceen oo dhacdooyinka ahaa oo ahaado qof bini'aadan oo caadi ahaantiisa oo shakhsi ahaantiisa aan waxyeel naftiisa soo gaarsiin muqaalka la socda ninka uu tagi doona insha Allah aan laba sano iyo bar aan shukaansanayay oo waqti aan jilid ku bixinayay oo halkaas aan ugu maaday qofti gacan kuma hayo nin ay raacday oo kanada joogo marka anigu waxa oo noloshayda dhan halkaan ay noqotay farxadeeda dhan halkaan ay noqotay koosina halkaan jiifo nolosha dhan boorugti iyo halkaan farxad u soo raasadaaba noloshayda dhan saanay bal barku waxaan ku diinaa dad family oo qoys oo inta ku joog ma jiro maya wax family inta ku joog ma jirto hooyo aabi ila halkaas jiraa marka hore adii mesh soo hooyo ma kaymat ha edele maanta iyo maat ay dirtay aan tuu maat ma qasna xarig in garaxay laba sano xarinay marka hadda marka maxaa ku qorsheen mesh isku dhigtay qowaayo gabadhi baa la roosay laakiin ku raacday oo ninkeeda wuu baxay ay marka maxaa ku qorsheysan walaa waxa qorsheysay malaa nin qalbigiisa oo dhaawac gaaray noloshiisa saan noqotay oo aniga dhanba maxaa noqday ee meel iska yeel camal aan noqday waa farxadii dhameed oo aan haystay iyo nolosha dhameed aan haystay dhanba saan iga noqotay bal waxa ku diinay marka ka warna hadii anaga aan ku walno oo mashaa wax ka bedelno oo aan la saaxiibto oo nala mid noqoto oo magaalkaada geesi ka soo guurna iska yeelno walaa horta saaxay maan waxa weyn maama maani hadii maanta farxad ma haystay nolol ma haystay gurigeeda oo farxadeed aan ku noolay oo aniga qofkii farxad i siinay oo noloshayda dhan boo iga tagtay qof ay iga raacday maxaan ku qasbanahay walaalkeedii wuxuu dhahay maanta aqtalidiisa ay tahay aniga dhamaantii nin oo miyihi kintay bulud iyo ama ciyaar wax ismihi farxadeed oo dhan halkaan ay iga soo faristay wax saan i galaayo waa jaceel noloshayda dhan wax saan i baabi waa jaceel wax saas i yeelan waa jaceel marka qofkan laba sano iyo bar aan sheekaysanayni waqti juhdi aan ku bixinayay oo habeen iimaan aan u dhufraayay oo nolosha aanan la midoobo aan riyo farxad la qaato waa wey kuwaas aan dhammaystaan ay ku noqotay oo anagu waxaan sameynaynaa nolosha waxaan ka bedelaynaa insha Allah garab waxaan ku sii helaa marka anaga la mid noqo anaga na raac oo anaga maxaa la lahaa garabka aan noqono noloshana guri xitaa degana ila deg noloshaana wax ka bedel hay saan insha Allah soo dhow inuu waxaan ku balan inaan noloshaada wax ka bedelno haddana waa bixinaa waan raacay marka ni uu qoyskaaga iyo waxaaga maala xiriir oo meeshis ma ku geeyina ama anagana la joogo magaalkaaga jooga haddana qoyskaaga iyo hooyada aad ay intii joogaan fiin jiraan ma garatay sidaan waalidintii intii joogta sidaan maanta meesha joogno waa magaalada Muqdisho sidaan nin dhalinyaro maanta magaalada iska dhicinaya oo horaan farxad ku noolay oo reerkan ku noolanaa sidaan hadda mustaqbalkayga nolosheyda dhan waa waayo qofta laba sano ee baraa la sheekaysanay farxad isiinaysa nool isiinaysa waa waayo sidaan adduunkana qof kasta oo qofa dhiirigeliya ama qofa waqti siiya ani farxadda nolosheyda dhan iyo wixii qalbigeyda dhan uu ii wareega noqday nin dhalinyaro maanta mustaqbal ii nool iyo farxad inuu soo saaro wacan marka maanta haddaan ku dhahaa garab isii inaan garab walaayo waxay ugu maaday maanta inaan garab isiiso oo aniga ay ka baabi'iso waxaas waqtigaada ay ugu soo dhumisay marka saaxiibkayaga tahay oo ku mahadcelinaya boqolkiiba boqol oo ku mahadcelinaya haddii waxna way tageen wixii aniga hadii qofti iga tagtay shalay banaan cid iga tagtay oo laba sano baraan la sheekaysanay halkan iga tagtay kulli taas
waxaan noqonaysaa oo 10 ee digmaan barnaawo waa gudeen aan muusada wax bedelno ana mid la yaraa aad iyo kulamo daahay laakiin waxa suudiyaa in aanaga nimid noqoto oo aan raacid meelaha ugu fiican oo jawi uu qaadan karo xeebta iyo meelaha soo dhan oo wada tagayna kadibna waxaan lahaa si oo nafiska nolosha wax badan u fahantid oo u dirintid oo nafisna u dirintid wax kugu jira ay iska yidhoodid kadibna anaan la shaqeynay waan la soconay oo maxaa la meesha ayaan la aaday saan nolosha wax isku bedeshid marka waxaan rajaynayaa inaan raacid oo wada baxno kadibna nolosha wax ka bedelno waa rabbi wax bedelka ana wax bedeli karnaa laakiin waxaan rajaynayaa inaan waxaas qalbiga ku jiro aabaab inoo waa idiin ay saaxiibaan insha Allah aniga waxaan ku leeyahay qalbigayga oo taa xalashayda karasaa uurkeeda dhalan karaa waxaas dhan waxaan rajaynayaa inaan niyada ka bixino baskiliin raac oo wada baxno kadibna nolosha wax ka bedelno oo safarkii oo adiga khayr ku ahaa oo nimadna ku ahaa waxaan ku leeyahay aabilowna ay saaxiibaan sabaa oo wada baxno.